guddida aya talinta gobolada sool sanaag iyo ayne beelaha dhulbahante iyo fiqishini ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool waxa ay baaq u direen isimada gobolada sool sanaag iyo ayn iyagoona ugu baaqay in maalinta sabtida taariikhdu la tahay 22ka bisha koowaad ee 2023 shir looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka deegaanada sool sanaag iyo ayn ay isimadu halkaasi isugu yimaadaan. Guddida aya ka talintu waxa ay geesta kale ay sheegeen in cuqaasha beelaha gowdega gobolada sool sanaag iyo ayn iyaguna ay muddadaasi ku soo xaroodaan, waxaana geesta kale ay fariin u direen shacabka gobolada sool sanaag iyo ayn oo ay ugu baaqeen inay muddadaasi ay ilaaliyaan nabadgelyada si go'aamo shacabkan waxtar u ah halkaasi looga soo saaro.